maamulka degmada cadaada ayaa ku dhawaaqay inay la socon doonaan kambaniyada dhisaya xarumaha danta guud ee degmada cadaado ee gobolka golgaduud. Guddoomiyaha degmada cadaado cabdulaahi cabdiraxmaan xuseen tootoole ayaa u mahad celiyey dhammaan ee aadaha ka qayb qaadanaya dhismaha xarumaha danta guud ee dowlad goboleedka galmudug, gaar ahaan degmada cadaado, waxaana uu sheegay in ay dabagal ku sameynayaan hay-adaha dhisaya xarumaha degmada cadaado, isla markaan la xisaabtamayaan sida uu sheegay. saxaasna waxaan ognahay wax weyn oo muhiimad weyn ahay dadka deegaanka ugu fadhiisaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa bishacas iyo ICRC hay-adda oo bixisay qandaraaska bixisay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa kambaniga ku guuleystay ee tanaad. Waxaa la rabaa kambanigan meeshaan dhismaha waan kula xisaabtamaynaa kambaniga la siiyey. Waan agtaagnaanaynaa tayada iyo nidaamka iyo si ay wax u dhisayaan. Annagu ma ogolaanayno inta kambanigu qandaraas soo qaato wuxuu rabaa inta sabsameeyo inuu iska tago. Ha ogaadeen inaanu daba joogayno, inaan agtaagannahay. Mahad Muuse Mahadi, Mahad Arki, Warbaahinta City, magaalada Johor.